سلطانka deegaanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sultanka guud ee Soomaaliland ayaa waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxana safarkani ku weheelinayaa uqaal iyo waxgarad kale oo Soomaaliland qori horaad u ah kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dejinta iyo xal u helitaanka xaaladda ka taagnayd magaalada tan muddooyinkii ugu dambeeyay. iyadoo ay Soomaalidu dhaqan soo jireen u leedahay uqaasha ah iyo sidoo oo kale madax dhaqameedku inay yihiin birimageedo lama taabtaan ah ayaa uqaashani waxa ay doonayaan inay salka u dhigaan xasiloonida iyo nabadgelyada halkani muddooyinkii ugu dambeeyay faraha ka baxday sultanka guud ee deegaanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka ambabaxay subaxnimadii hore ee saaka magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland halka uu ku sii sugayo sultanka guud ee Soomaaliland magaalada Burqo ee xarunta gobolka Togdheer halkaasii oo ay iskaga sii jaantoosin doonaan maxaynu ka ogaan karnaa waxa ay kala kulmi karaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ma aqbaleen garaadada halkaasii ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyay inay uqaashatan qaabilaan oo ku soo dhaweeyaan gacmo furan khadka telefoonka oo ay ku wada xiriireen ayaa warbaahinta xogogaal soo gaatay waxana aynu ku soo koobi doonaa warbixinteena magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliland ee Burqo iyo Hargeysa ayaa waxa ka ambabaxay uqaashi ugu badnayd kuwaasi oo waraaqo cadcad sida ayna ku qoranayaan tabashadooda garaadada ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uqaashan oo uu hoggaaminayo Sultan Daawud oo ah sultanka guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliland isaga iyo waxgarad kalena ay la sii kulmeen madaxweynaha kalsoonina ka sii qaateen ayaa waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sida oo kalena garaadada ayay kula xiriireen khadka telefoonka sida ila wareediyo xogogaal inoo xaqiijiyeen halkaasi oo imaatinkooda iyo soo dhaweyntooda safgarad laga gaaray sidoo kalena ay u sheegeen inay sideen buug cusub oo waqtigan xaadirka ah reer Sool Soomaaliland uga furan ayna ku qori doonaan tabashadooda oo dhammaystiran taasina ay noqon doonto mid xal waara looga gaaro xaaladda ka taagnayd muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qadhadhaytida tan iyo waxgaradkan ayaa waxa ay isugu jiraan bari iyo galbeed Soomaaliland iyadoo ay ku mintidayaan waqtigan xaadirka ah sidii ay xal waara iyo waanwaan uga gaari lahaayeen xaaladda muddooyinkii ugu dambeeyay halkan ka taagan. xukuumadda uu garwadeenka u yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay suul iyo saxiix madax dhaqameedkan sii kala qaateen sida ilo wareedyadu noo xaqiijinayaan waxana ay ballan qaaday wax kasta oo dalka iyo dadka u dan ah oo ay ka soo qaadaan madax dhaqameedkaasi halkaa uu xal u noqon kara xaaladda magaalada Laascaanood inay xukuumaddu fulinayso waqtigan xaadirka uqaashan oo bartilmaameedkoodu uu yahay gobolka Sool ayaa waxa ay ka ambabixi doonaan magaalada Burqo ee xarunta gobolka Togdheer halkaasi oo ay isugu soo biyo shubanayaan waxana aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo socda wixii warar ah ee ka soo kordha ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.